الحمد لله رب العالمين صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ما بعد درسينا نواكي شناد كم إذا كتابك حقوق الآباء على الأبناء وحين سوق الربابك كوب يتبناد هلك مؤلفك يريباب بر الوالدين من أسباب كشف القربات درسي شلي سؤال كتمي دواء قف قبر ولا عليه قبر داسونا إيسان آبه دي هو يدين النولين المنا إيسان لهين حوله هذا ولا عليه داس كليهتو قف كم إذا مسين كرتا أردن حوله أردن مسين كرتا جوابتو وما ولا لها صح حوله هذا دحل كله مرقكو الله وصية لوارثين وقفكو هدو دحل لي هي سيقوني أساق دردارا ومضنا dadka dhaxlaya dhaxdooda marka labaad walaalaha suxoolaha dhaxal bay ku leeyihiin mar haday dhaxal ku leeyihiin ayagu haday raali uga noqdaan oo yiraahdaan heblaay dhulkaagaas ama xoolaha noocaasa inaad hebel ama heblaayashiisa raali baan kaagana waa xuquuq ay ayagu leeyihiin oo ay ka tanaasuli karaan laakiin haday sentaasi jirin xoolahaada waxay ka bixin kartaa waa un thuluth saddex meelood marka loo dhigo meel kamid ay ka bixin kartaa labada kaleeto xuquuqdaas ku tacalluqaysa بر الوالدين لبدا والد او باري لو نقضو من اسباب كشف الكروبات كربوينك يتيرايوينك تيران يدا اسباب تلغو فيدا اي كميت ان اد والد كا باري او نقطيد سمفرا او نقطيد او نقلاتيد ووحيالها كينا الهي انو كربوينك كا فيدو اسبابتو واسبابتي يودوينكي لغو غاري كربدا ان لغاغ فايده كشفغنا وا فايديد لغا دول قاداي الحديث الثالث عشر حديث كصدح يا توبناد عن عبد الله بن عمر وحا لغا وري عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سغي به با الله كرالي نقدي قال عبد الله وحو يري سمعت وحان مقلي رسول الله رسول كاله صلى الله عليه امان عليه نبي قدوشي سو وسلم الله بدباديه يقول حال نبي وليهي إن ضلق وحاتي ثلاثة رهط صدحن أو ممن ضد كم إذا كان قبلكم إذن كهرتين صدحن أو مديه هو ركم إذا ومد النبي محمد وكهرين صدح ذانين حديثك ألفاظي روايات كلا دوان بكسوار وري عبد الله بن عمر صحابي صحابك بدن بانا ورسي وحا ألفاظي سو كسوار وري كم إذا إن ريب بني إسرائيل أهاين صدح ذانين ممن كان قبلكم مددك إذن كهر يريب بني إسرائيل حتى أوو إلا أي أصو الضمين المبيت عوبرق إيهوياتك إلى غار قد حقيس والمبيت ومفعول أيقو ما داب إيهين وحا وح سمين إيهو قد كيميد كي با صعود كي يوحي وحا لغسو قادة وحي أيقو سمين بين baritaanki meeshii iimaaniyan hatta awu ilaa usoo dumeen oo ay keenan almabita awbariga ila qari riwaayo kala cadeysayo ayagoo meesha maraya roob qabsaday marka meel god weyn oo meesha ku yaalay oo goof amal ah ayay galeen waxii la wal meeshaan roobka ka galo meeshuna buur bay ahay buurti waa marka waxa ka soo dulin dilooday dhagax dhagixii baa marka meeshii ay ku jireen afka ka uuday طيب فدخلوا ويقالين هو قد كيبي قالين فانحدرت وحا كسو دلين دي اللوطي صخرة دقاح وين او صلحة من الجبل بورت حقي سعيين كسو دلين دي اللوطي فسدت وي او دي عليهم دوشو دي وحي كو او دي الغارة قد كي قد كي اي قالين با الباب الله يسو غرفت دقاحان ومحوها حديث كالفادي سقيب كم إذا وحى كسر رتي بقى حاني وحى ولصو دعينا يهيد عرسي له وإن منها لما يهبط من خشية الله سقران كم درج بقى حان توحى كم إذا قيب صوت ضادنا يس عرسي إله كبقي ندرتي نوصو ضادنا يس أيها كم إذا طيب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا قرآن كان هدي الوسو دتشين لها بور خشوع ضو خشوع سيهيد cabsida uu ka baqayo waciidka ilaahay iyo hanjabaadda allah quraanka ku soo dhaxarortay buuraha dhagaxaantooda way burburi lahay
marka dhagaxani wuxuu ahaa dhagax la soo dhacay cabsi ilaahay uu ka qabo subxaanahu wa tacaala ayuu la soo dilintay looda, markaasuu ayaga afka kaga uudmay. meeshaasay marka ku jiraan, waa keligood saddexdoodaas weeye. baabuur lama socoto, telefoon ma dirsan karaan, waxse telefoon ka fiican bay haystaan. faqaaluu waxay yidhaahdeen, innahu amar yashaaniye laa yunjiikum idinka badbaadin maayo min haadihi tan assakhrati ee dhagaxa ilaa an tadcuu inaad baridaan maahane allaaha alle bisaalixi acmaalikum acmaashiinna teedii wanaagsanayd inaad ilaahay ku baridaan maahane. mid ayaga ka mid ah tala soo jeediyo wuxuu yidhi, weliba waxaa soo aroortay inay yidhaahdeen cafal afar, waxaa tirtirmay raadkeennii oo roob baa tirtiray, wa waqaca alxajaru dhagaxna waa inugu soo dhacay, waxaa intaa weheliya walaa yaclamu bimakaanikum ila allah, inaad halkaa ku jirtaanna cid idin ogon allah ahayn lama arko. mar hadday hawshu sidaa tahay, qof waliba uu camalkii aad samayn jirto cibaadooyinka ahaa midkaad isleedahay waa ugu rajo badan yahoo ilaahay uu kaa aqbalay oo ugu run badnaa oo ugu wanaagsanaa ilaahay ku bari. waabtanbaryadoodii marka faqaala wuxuu yidhi rajulu nin oo minhum ayaga ka mid ah, allaahuma allahayow, kaana waxaa ii ahaaday lii aniga abawaani laba waalid, shaykhaani oo waayeella ah, kabiiraani oo weliba da'ah, wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu midaan caana siin, qablahumaa labadooda hortood, ahlan wax reer iyo caruur ah, iyo walaa maalan wax xoolaah oo addooma ah. fana'aa waxaa ila fogaaday bii aniga fii dalabi shajari fii dalabi shay'in shay raadintiisi yowman maalin, xoolihii aan u raaci jiray oon caanaha uga soo lisi jiray daajintoodii iyo umeeldayidoodii ayaa maalin ila durugtay bii. falam urix ma soo laabin oo ma soo carraabin calayhimaa labadii waalid dushooda xataa naamaa ilaa isseexdeen, ayagoo soo jeedaan inta uu imaado xoolaha u liseen caanaha siin jiray, laakiin caawo maadaaban soo daahay intay isugu waayeen bay gam'een labadii waalid. waxaa soo aroortay labada waalid hadda waxaa meeshaan ku tilmaaman shaykhaani kabiiraan, waxaa soo aroortay inay ahayn daciifaani faqiiraan. waxaa waayeelnimada u sii dheerayd waayeel weliba daciifu aad u taag daran bay ahaayeen, waxay ahaayeen faqiir saboolo aan waxba haysan, cid ninkaa aan ahayn oo u khidmayn jirto oo gacan yaro u ahaydna ma jirin oo asagaa u khidmayn jiray, wax arrinkooda maamuli jiro gacanta ku hayo bani aadam oon asaga ahaynna muusan jirin, khalas awlaadba kale ma jirin, caruur kale ma jirin, asaga unbaa u khidmaynay, ayaguna dad isku filan maahan, daciif bay ahaayeen, faqiirra u ahaayeen. way seexdeen marka. maxaa dhacay? faxalabtu waan u soo lisay bii lahumaa labadoodii, qabuuqahumaa liskoodii iyo caanahoodii baan u soo lisay bii. fawajadtu waxaan helay humaa labadoodii naa'imayni xaalay yihiin kuwo hurda ayaan la kulmay. wa karihtu waxaan karaahsaday an aqbiqa inaan caano siiyo qablahumaa labadooda hortood ahlan xaas iyo caruur aw maalan ama xoolo addoomo loola jeedo. falabithtu waan nagaaday walxaal alqadaxu galaaskii caanaha ama toobkihii caanahaana calaa yadaya labadayda gacmood dushooda uu ku sugan yahay antadiru xaalo aan sugayo istayqaadahumaa soo baraarugooda xataa baraqa ilaa uu ka dilaacay alfajru waagii. fastayqadaa ay soo tooseen oo fashariba ay cabeen qabuuqahumaa caanahoodii liska ahaa. allaahuma allahayow, waatan baryadii intii horeeta waxay warbixin. allaahuma allahayow, in kuntu haddaan ahay facaltu mid sameeyey daalika arrinkaas ibtigaa'a wajhika adiga wejigaaga raadintiisa iyo raalligelintaada, fafarij ilaahiyow naga fayd cannaa annaga xaggeenna maa waxaa naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan ku sugannahay min haadihi sakhrati dhagaxdan xaggeedan aan kaga sugannahay oo kurbo iyo dhibaato ah. fanfarajat way faydantay dhagixii
شيء عن شيء أي فيدنتي شيء قصوا لا يستطيعون إسان كرين الخروج بحتان منه أي من الغار وحير أو إفتين مال يرب كبنيس وكفيد لكن مال كبح كرام ما قال النبي نبي وحيري صلى الله عليه وسلم وقال الآخر كي كلنا وحيري وقال الآخر وأنا منك سدح ذا مد بوركي سهينا مد كي كلا وحيري اللهم الله يو كانت وحي هاتي لي أنا بنت عم جبرنا أدير بنت عم أدير جبدي سواء إن أديرتي كانت وحي جبدا سياهي أحب الناس دتك مد لو جع البدن يهي إلي أنا حقيقة إن أديرتي نمي ولا حوسي يو ماها يقرونين وحي وجعلي هاي وأنا عاشق هايو جبدا هم جريك لتشره فاردت وحن كدم عو كدوني ها أيضا عن نفسها نفتيها نفتيها كدوني معنى هذا ما هنقول لي واشو كان صدو قوري وحبان كرب معها إني إسو ديبتو ربايو كزينا إستو فامتنعت وإسو كي دي دي مني أنيغ جيس بإسكا كي مريسيب كبار دورسون بيهي حتى ألمت إلا أي كدكتي بها قبردي سنة أبار ومن السنين أبارها كمدة سند أبارها إن تدع ضي وحنا ميسن هيسن بيوحى ويان مسلفتي أو إي باهتي فجاءتني وي إي تيميد أيضا وح إجربت أو إن أديرتني ما قرابة حريرين إجربت فأعطيت وحان سيها قبدي 20 لباتن إيا ومئة دينار بقول إيا لباتن دينار أو العقا سيبي لكن شرط باكو حران العقا يدو بلاش معها على أن تخلي إنا إبان نيسوه بيني أنيق إياه وبين نفسها نفتي إذا بحدي هذا أو أنا أيده كذين يستو أمبلي إن كذين يستم ما هن العقدة مالله سين يبي ففعلت وي سامي سيبي وواحد ترى بقول يلا بتنك دينار رئيسي واحد سامي نسينا سامي حتى إذا قدرت مركان أودي عليها دش هذا قالت واحد ترى لا أحل كوبا ناين مايو لك عادقة أنت فضة إنا تشيحديد آمتش بيسيدي الخاتمة تيم براها إلا بحقه حقه سماهاني ووحي أولاكي ده دي حبين تيدا ترانكو واكا تيم براي سنتهو تيم برا شرعيه كاسارا كلية بحقها وحي كودا دي مهر يقو شرعيه أمبو فرجي قبر إسلامي تكوكو بنانان كراي حول الله ديبي يتشير لغاقنا عصانها يو منا وحا سكوكو محلالو بيان فتحرجت عريري أيان كدر يمي بيري من الوقوع دعيتان عليها دوشة دان كدعوه مركي اتري إلهي كبغوي عبسي قريسي أنيقين عريري بان در يمي بيريو وان عبسدي فانصرفت وان كقدومي عنها أيضا حقيا وميادا عضي وحير والحال هي أيضو أحب الناس داتك مدر الوكل قعي البنية هي أيتها إلي حقيا ولسي دوان اتش على هاي بي لكن عبسي إلهي أيها يقول عظيم حوله كوران وتركت وانك تجيب يري الذهب الذهب كي الذي كاسو أعطيت أنسيها أيضا وح الله لوحي هنتي أنسيو بقول يلا باتنك الدينار هانا فرهن وقاضي اللهم الله يو إن كنت هدانا هاي فعلت متسميي ابتغاء وجهك وجهك أغرادين تيسيد البديسة ففرج إله نغفيد عنا نجا حجنا ما وح نحن ونو فيه لحدي سانكو سجنا هاي فانفرجت وح فيدنتي الصخرة رجح يصلحها غير أنهم لكن يو لا يستطيعون ما أودان الخروج بحيد منها قد كحجي سلقة بحر حلاب يسقص ودردرين دعاء تيه رقيب فيدي تيه لبعض نقيب فيدي كيس دحنا فيري قال النبي نبي وحيري صلى الله عليه وسلم وقال وحير الثالث نكي صدحاب اللهم الله يو إني أنوغو استأجرت وحان كريستي وجراء وجراء خرق وحاويان شقارة وأجير مفردة وجراء وجمعية سيدة شريف شرفاء وجمعية وقلت طيب فأعطيت وانسيهم يقى أجرهم مشقايا ضودي يتورناتذي كشقين ينبانسي غير الرجل إنه وحن كاهين واحد أو كليه وكان محادثين ويدي تركوا كتجي الذي حقي
له أسق أسق ناضي وذهب وون إسكت تجيبي تو كعر ضي وشيء دون سبك وقت تجيه فثمرت وان أبدي يبويري أجره ترنا تدي سو كعر ضي يمشق يدي سي أيام أكريو سود دويبي حتى كثرت لا إبضتي من حقي سأل أموال حوله فجاءني وإيمد بعد حين وقت جداشي فقال وحي يقول إنك يا عبد الله إلهي أدونك سيو أدي إيقضو إسي إلي حقي أجري حقاق يمالك أنك حناقي حوله إسي فقلت وحن كيري له أسغى كل ما شيء دمانتي ترى أد أركي سدوشي ديد من أجرك وحي مالك أشقي ستي ويانو مشقاي بابها ومن الإبل جيل والبقر اللؤة والغنم أريئة والرقيق الضوماء وحاس عرعداغاه وماشا مريو الضوماء يحورب له وحي مالك أتكعروطي أو تربوي فقال ننكي وحي ريا عبد الله إله أدونكي سيو لا تستهزئو إيو تشيس تشيسي ميسيد بيانك لا نافيه بمعنى نهي ويانو نيهو هاي تشيس تشيسين شليتنا وحبان كاتبني ما أنتنا حولها جيو عرق الضاسن بعد إلادها أباله فقلت وحان ربيري إني أنوغو لا أستهزئو كوغو تشيس تشيسي ما يبكى أدك تشيس تشيسي كما أحنا وايقا رب فأخذ ووقاتيه حوله كله دمانتي فاستاقه ووكا حيستي ديغان كيسيو قرغي سيبو لا آدي فلم يترو كمتغين منه مالك حقيسي شيئا هل شينا كمتغين اللهم الله يو فإن كنت هدانا هاي فعلت متسميي ذلك أرنكاس ابتغاء وجهك وجهك غرادين تيسا يرالي أهانشها غرادين تيسا ففرج الله نغفيد عنا أنك حقينا ما وحا نحن أنك فيه نحديسا ونكسوغان هاي فانفرجت ويفيد انتي الصخرة رقحي فخرجوا ويبحين يمشون عليهم كوصعون ايه رواه البخاري ومسلم مسلم البخاري باوريه حديث كان كتاب كان وحل إلى حقوق الآباء على الأبناء والدين تو حقوق دي كليهين عرور طوضة باب كون وحوها والد كولو باري نمسا ميا وحي كغيب غادتا إلهي كربوين كإنو كافيدو مناسبة دو مركز حديث كموشي دان ننكا قدكو كسو دو مي نقو حكسو دعي أو علادة چوغا هي جد علادة أو روكو دايو أو رادكو دي عن لصو قادي كارين أو عدك ورغبتا إيسان شيرين كربدا نوع عاس وحو إلهي كغفيدي وحي واناك سنايو والد كيسا أغالي قصة دان وحي نوشيقنا إني كميتاي قصوين كربان إسرائيل إسرائيليات كنا صدح بي أقيب سمانو علماء أقيبيان وحق خيب بني إسرائيل قسوين كودي ونبيغا نو إنوشيغا سيدا تانوكا لطو السوغان ونبيغا نو كوار رمي أوسي نبيغا كسوغنا دي دي واسوحة تاسا إيدا واسوحة واسيدي نبيغا ورمي صلى الله عليه وسلم يقصر خيب بني إسرائيل أي ورين أيان والأقيا هي إنا بيانتها ومحرفتها أيضا بيان مدي دي ولا بيانين يا واحد الأرن يا وحبك مجران وحي قصة هور إسرائيلية هور ريبان إسرائيل إيوريين خوني مدو دا إيا بنتو دانا إنان كوار قبين هدي قف ريبان إسرائيل إنو شيغو وحينو لانا آمنا بالله وان رومين إلهي أنبياد أصود ديرين وان رومين وحو كسو دجين وان رومين سببتو أوحا إشيغا يان هدي رون تهي وان رونها بنت أوي دي وحا لغايا وكتابتي هورو لسو دجين شاي حقا دا كتر سنة إنان بينيني hadii aynu iska rumaynana waxa laga yaabaa waxaan jirin inay inta inoo sheegan aan ku qanacno qaadanay marka dhaxdhaxaad baynu ka noqonayna waxa leenahay ilaahay rasuulshiisa waan rumaynay rasuulkiis taas marka waa qodob qodobka labaad ninkan aabihi baariga u noqday wuxuu sameeyay shay aad u ajeeb badan waxaan sheegnay waalidkiis inay fuqara ahaayeen labaad waxaan sheegnay inay daciif ahaayeen oo jir ahaan taag darnaayeen saddexaad waxaan sheegnay asagu inuu u shaqeyn jiray oo khaadim u ahaa iyo gacan yaro afraad waxaan sheegnay ninku caruur iyo reer buleeyahay oo caruurtiisa iyo reerkiisaba waalidkiis buu ka hormarin jiray baarinimada meeshu ka gaaray sida awgeed xoolihi markuu soo liso caanaha ka soo liso waad u jeedaayo wuxuu leeyahay waxaan dhaqan u lahaa labadooda cidna caana kama horsiin jirin marka caanaha soo liso hooyo aabaan ku bilaabi jiray isweydii marka adigu yaad ku bilowdaan inba maari wuxuu ii sheegay nin waalidkiis iyo reerkiisiba wuxuu u diraa bil
labadaba biil buu diraa halkaanu joogaa Nairobi uu yiri uu ka shaqaysta markuu biilkaa dirayo ninkaasu baarinimo intuu ka gaaray mee xawaaladii markuu yimaado lacagta laga xawili lahaa marka hore wuxuu dirayaa lacagtii hooyada waa isku maalin buu diraya hal maalin buu diraya xawaaladiina waa soo galay hooyo lambarkeeda qora ku dira markuu lacagtii hooyo dira kabacdi buu reerkiisii ilmihiisana u dirayaabi innaga waxaa laga yaabaa inaynan kuwa baraarugwinba oo marka hore reerkii islaanta intaan hormarino toban beri kabacdi maamadii oo caqatayna wax loo diro marka hooyaday iyo aabbahay cidna wax kama horsiin jirin bu su-aasha meesha timid baa waxay tahay riwaayada xadiidka waxaa ku soo aroortay kitaabada koran akhrina waa ku soo sharaxnay oo kitaabkii saxiixul qasr nabawi caruurtii oo qaylinaya aabo caananasi aabo caananasi hameenkii dhan bay ag taagnaayeen waa uga dhaartay xaaskiisii waa uga dhaartay addoommadii waa uga dhaartay ayagiina ma u toosinayo waa waali daciif ahoo laga yaabo hadday mar inta gamcaan soo toosaan xanuunna iska jiri kara inay mar dambe hurdo waayaan soo ma dhacdo garana dadka waayeelka oo xanuunsan oo laga yaabo macaan iyo sonkor iyo xanuunno inay qabaan waxaa laga yaabaa habeenkiiba hurdadu inay ku yar tahay hadday mar intay indhaahisgeliyaan soo toosaan aysan dib dambeba hurdo u helin wuxuu diidan yahay marka waalidkood hurdada ay haystaan inuu ka toosiyo ka naxiyo uu diidan yahay wuxuu kaloo diidan yahay caanihii uu labadooda uu soo talagalay cid kale inuu ka siiyo cajiib waxa ah baarinimada ninka heerka uu ka gaaray waa hurdaan sax waxba cid kale haasiin sax laakiin caanaha meel dhigo xataa inta wuu awoodi waayo labadii gacmood buu caanihii ku haya ayagiina waa jeefaan asagoo sidii labada gacmood ugu hayo oo aan xataa iska dhigin madaxoodana la fadhiya baa waaguu ku baryay waxaa laga yaabaa markaa uu imaanayo fiidkii inay ahayd baa laga yaabaa 12 habeenkeena sidaas caanuhu gacanta ugu haya asna ma seexan ilmana wax ma siinin xaasna wax ma siin ilmo xoolana wax ma siin asna ma nasan baarinimo waa taas marka qof baariyo wanaagsan ayuu ahaa waxaa isweydiin mudan asalka oo aabbihiis iyo hooyadii ah iyo faracoo caruurtiioo baahan miyaan faraca la hormarinaynin waxaa laga yaabaa caruurta baahidoodu inaysan zaa'id ahayn waxaa kaloo laga yaabaa shareecadooda asalka iyo faraca xagga masaariifta iyo biilka in asalka la hormarin jiro aabbaha iyo hooyada la hormarin jiray ayaduna waa suurtagal tayib xadiidka markaa ninkaa qisadiisa waxaan ka qaadanaynaa waalidka in baari loo noqdo oo waalidka si fiican baari loogu noqdo wax walba laga hormariyo loo dabacsanaado hadalkooda la maqalo hadday jiifsadaan oo hurdahayaan la daryeelo aan hurdada laga nixino lagu nixino albaabka lagu soo gargaraacino telefoon lagu soo wicino aada loo daryeelo ayuu xadiidkan dhankaa inaga tusinayaa tayib waxaa cajiiba ninkaas ducaysanaha ah markuu ilaahay baryayo camalkiisaas in laga aqbalay boqolkiiba boqol mahuba wuxuu leeyahay ilaahu hadday dartaa iga ahayd adigu unbaa og salaadii casar baynu hadda ka baxnaa waxaa laga yaabaa haddii layna weydiiyo war maxaynu u tukanay inaynu afka ka dhahno ilaahay darti bay naga ahayd laakiin ilaahay waa ogyahay ruuxay ilaahay darti ka ahayd iyo ruuxa kale ilaahay wuxuu kaloo ogyahay ruuxa galabtay camalkiisii aqbalmay iyo midka lagu soo celiyay intaba wuu garanaya inaad adigu laakiin isdhigatoo tidaahdid awliyaan ahayo weligay wax laguma soo celinin ismahadinta noocaas oo icjaabka iyo isweynaynta iyo ismahadinta ah wax badan bay kaa khasaarinaysaa allaahuma in kuntu facaltu daalika ibtigaa'a wajhika lafdi kale wuxuu ahaa ilaahu haddaan sidaa u sameeyey cabsi adiga aan kaa baqayo waalidka waa inaad ilaahay kaga baqdid baarinimadoodana waa inaad ilaahay ku raalligelisay ilaahu dan kale oo adduunye kuma lahayn haa dad baa laga yaabaa inay waalidkood sawiro la galaan oo meelaha ku qorqortaan hooye macaanow aabow macaanow lagana yaabo inuu salaba hadlinba show waxba ka jirin aabow macaanow iyo hooyow macaanow qoraal wax ku tari maaye ficil bay rabaan oo meel hoo wax looga baahan yahy hadal wax kama taro haddaad hooyada iyo aabbaha jeceshahay oo jacaylku dhabka ayuho ducaqabo baari aa tahay ama ducaqabto aa tahay afcaashaadaa laga arki lah ayib ilaahu haddaan sidaa sameeyey in kuntu facaltu daalika arinkaa arinkee soo jeedkii kow nagaanshihii hameenkii dhan uu horfadhiya labo galaaskii uu gacanta ku hayay saddex xoolihii usoo aroorinahay iyo marra usoo kaxaynay ilaahu intaaba haddaan dartaa u sameeyey fafruj cannaa maa naxnu fiihi min hadii sakhra camalka saalixa hoo wanaagsan ilaahay baa lagu baryaayo waa loogu tawasula ilaahu camalka haddaan dartaa u sameeyey innanaa aamanaa faktubnaa sumaydaan arag ilaahu dartaa haddaan sidaa u sameeyey waxaa isi wax yar baa ka faydmay haa hoggaas uu ka bixi lahaa meeshi waa dalooshantay waxbaa laga yaabaa iftiin iyo inay heleen laakiin ma bixi karaan tayib kii saddexaad baa wuxuu yidhi ilaahu gabarin adeertay ah ayaan jeclaaday buu ha jeclaaday hadduu guur iyo dan fiican ka lahaaday oo sidaa ku jeclaaday
raganimay ba ahaan lahayde gabadhiiba wuxuu rabaa intuu jeclaaday jacaylkii inuu kaga faa'iidaystay inuu zinaysto oo biyo xaaraana dhex dhiga gabadhii gabadhii uu kaga faa'iiday sidaas ayib gabadhu waxay ahayd gabadh cafiifadoo dhowrsoon waa isu diiday si kastuu isugu dayey si kastuu isugu dayey nag alimtinaac waalibaa gaashaankii u daruurta isaguna waa ka codsadaa iyana waa isu diiday waayaha iyo duruuftaa gabadhii waxay baday inay u baahatay ninkii noocaas ahaa oo xumaha ka codsan jiray inay tiraahdo inaadar way caawi axaadiista qaar baa waxaa ku soo arooray gabadhaasu inay reer lahayd oo marwo la qabay ahayd markaasay u timi tiray inaadar way caawi waa baahnahay hadda ka horre uu zinada weydiistay markaasuu u diiday mar labaad bay u timi inaadar way caawi markaasuu yir maya mar walba wuxuu yidhahdaa waxaa kugu xiran waa ku siinayaa waxe inaad isu kay dhiibtid markii saddexaad bay odageedii la tashatay waxay tahay wareedhe dhibaataa taagan ilmihiina naftii baa ka baxaysa adigiina wax ma haysataana wax ma hayo ina adeerkeena sidaanu leeyahay xaaji oo maxaan samaynaa anugu waxaan sameeyey garan maaye maan dhihi ciyaalka badbaadi buu ku yiri odagii ciyaalka badbaadi bi ciyaalka badbaadi macnaheedu maxaa waaye ninka beesada inooga soo qaado orodo isu dhiib waaye sidaasuu ku yiri wax ay sameeyaan lama arko waa idiraari daruuraa haysata ayagiina naftaa ka baxaysa ilmihiina waa aqleen markaasay u timi waxay ku tiri diyaar weeye alfaad kala duwan baa waxay ku soo aroortay wuxuu yidhi markay tiri diyaar baana hadda waxaa inoo qoran xataa idaa qadartu calayha markaan awooday oo makaansaday alfaadda qaarna waxaa ku soo arooray qacadtu bayna rijlayha labadeeda lugood bartankooda markaan fadhiistay lafdi kale wuxuu sheegayaa qacadtu minhaa markaan ka fadhiistay majlisa rajuli min almar'ati nin haweenay u galmoonaya meeshuu ka fadhiisto qaarkeed waxay tilmaamayaan falamaa kashaftuhaa markaan qaawiyo dharkii ka dejiyey dharkiina wuu ka qaaday wuuna ku fadhiistay ayaan waxaan arkay buu yidhi gabadhiioo gargariiraysa oo jaraynaysa way jaraynaysaa markaasuu su-aal weydiiyey waa lafdi kaleo xadiidku leeyahay waxaan ku yidhi buu yidhi maxaa kaa oohinay miyaan kuwa awood sheegtay oo ku khasbay say tirmaya imaadan khasbin awoodna imaadan sheegan waayo maxaad la oyeysaa baan ku yidhi buu yidhi weli camaliyadii muusan bilaabin laakiin waa ku dul fadhiyaa waa sheekaynayaa waxay ku tiri waa arrin xun oo aana weligay samayn bay tiri weligay ma samayn bay tiri maantana baahidaa ii keentay riwaayo kale waxay ahayd waxaan la gergariirayaa ilaahay baan ka baqayaa cabsi ilaahay baan ka ihaysa bay tiri oo waxaan isu arkaa inaan maantay taxadgudub sameeyey markaasuu hadlo wuxuu ku yidhi khiftiihi fi shiddati hadoo maanta dhiban oo duruufaysan oo dani ku haysato baad ilaahay ka baqdayoo cabsi ilaahay bawdiyuhu kula gariirayaan anoo maantayto barwaaqa sooran ku shirana ilaahay baan ka baqan waayey miyaa wuu isxasuustay ilaahay baa khayr la doonay meeshaas ayadaabuu marka kaga kaca wax shahwaa kamuusan gudan weli sidiibuu u jecel yahay oo qalbigiisii way haysataa oo gacantay ku haysataa waa hanatay laakiin ilaahay cabsidiisii ay ku cabsi gelisay ayaa saameyn weyn ku yeelatay dadka waxaa ugu dambi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid ah inta lagu yidhaahda ilaahay ka baq inaad tiraa oroddantaada raaco ilaahay aniga noo kala baxa ilaahay ka baq qofka ku yidhi hadday ilaahay ka baq ku anfici weyday jahannamaa ku anfacaysa dadka waxaa ka mid a qaar haddii lagu yidhahda idaa qiila lahu taqiila akhadatu lcizzatu bilithmi فحسبه جهنم إلهي كبغى دي وحكو تري ويدو جهنم وحكو تريس كبغى دي أصوغ سيدي أجعل بميشي نكا كغدا قاتي مارك حولي هنا سيدي بو أوداي ننكا صدح هذه ونن عجيبة أسنا حوغا با قيبتا كفايد انتي قدكو كفايد ننكا أنو نن لعقها استوها صدح هذا دادكا أشاقين تيرو دشاقا لها أشاقين تيري مالين مالمها كاميدا asagoo mushaarkoodii iyo shaqadoodii siinaya dadka lacagtoodii baa nin ka midu ka xanaaqay xadiidku ma sheegin sababku ninkaas u xanaaqay hadda halkaa inooguma qorna laakiin alfaad kale uu xadiidku leeyahay caddaysayoo wuxuu samayn jiray ninkaani maalinkii markay u shaqaynayaan baa waxay ugu shaqayn jireen nisfu dirham dirham haafkiis ayay ku shaqayn jireen shaqaaluhu sidaasay ku shaqayn jireen maalinkii dambe waxaa u yimid nin cusub oo shaqo doonayay ninkiibuu asna shaqaalaysiyo wuxuu ku yidhi raggaasu shaqaday hayaan baad wax ka qabanaysaa nisfu dirham baadna qaadan ninkiibaa marka wuxuu noqday nin shaqagal ah
oo rag iyo dhan ka xariifsan oo ka shaqo galsan waqtiga uu yimidna waqti barqad dheer oo waxay ahayd raggan oo ay tan isaga soo shaqeynayeen galabkii markii lacagtii la qaybinayay buu ninkii dambe wuxuu siiyey raggii tan isaga shaqeynaya lacagtii uu siiyo kaleeto akhyaarkana xanaaqo wuxuu yiraa tan isagaan shaqeynayo dhididay ma ninkan marka dhaweyd yimidii ana wax suuq ay daraysaa kaasa waxaan ku yiri inuu dhageysto wixii aniga adigu aynu ku heshiinay oo ahaa nisu dirham inaan ku siiyo anaad ii shaqaysay miyan kaan usqaambiye mayan haye waya xoolahaaga aniga ugu maamulaysa xoolahaaga anigu sidaan rabaan u maamulay ninkaan rabaan u badin ninkaan rabaan waxa weeyaan wax ugu darin sidaan rabaan xoolahaaga u maamulaya haddii aad ilaahay waxaan ku heshiinay waad ka soo bixi weeyay ii sheeg mayan wixii waxaan ku heshiinay kamaadan soo bixi waayeen laakiin in saaka yimid ya aniga in wax nala simaa waa qalad marna haday sidaa tahay waxaagina waa kaaga tagay ma asaga khaldan mise ninka dhaqaalaha la khaldan asaga ha khaldan waxa ka galay ninkii wax loogu daro adiga nin dad haday dukaankaaga shaqeeyaan oo kulligood bishii 10 kun siiso oo nin shaqadiisa u bogtid oo 10 kun ugu dartid kuwa kale xaqoodu ma la inay ku yiraahdaan 10 maxaad ugu dartay xoolahaagi waayo adaa xaq u leh tayib ninkii haduu iska dhaqaajiyay awoogaana lagu meesha doontidna ka baxmuus orna xoolihii muusa xalaashan laakiin muxuu sameeyay xoolihii buu u barbaariyay waa rogrogay xoolihii waa ka shaqeeyay wuu ka shaqeeyay wuxuu soo gaday ari arigii baa tarmay wuxuu soo gaday geel geeli baa tarmay lo'buu soo gaday way tarantay adoomuu keenay nin soo nin falxad oo biyaxa uu ahaaba marka xoolihii baa tiradii ka batay waa dambuu marka soo raadsaday inta yar tahaydoo maalinkii uu ka xanaaqay asagu marka wuxuu raadinayaa nisfu dirham oo waa hore ka xanaaqay laakiin meeshii waxaa jooga ari tiradii ka batay iyo geel iyo lo iyo adoomo ninkan xoolihiisa inta lagu tasarufo ari iyo geel iyo lo iyo adoomo in laga sii iibiyo lasii barbaariyo makii caroday baa u fasaxay umuusan fasaxin waa baycii u yaqaana culummada qeyr ka mid oo baycul fuduuli nin baad xoolihiisii u timid guryaad ka dhista kuuma idman kuuma dirsan waxa weyn guryaad ka dhistay ceelal baad ku qoday baabuur baad gelisay waa dambu ku yimid war lacagtaydii yarayd waagaan kuu dhiibtay isii warkaasaad waxaad tiri dabaqyadan dheerdheer oo dhisan adaan kuu dhisay gaaridan gaariyaashan adaa leh bayci marka hadduu ku ogolaado saasu ku ansixiya waana sax ayib markaasuu ku yiri wax allaale waxaad u jeedaadaa iska leh niyahu ay ugu jeesjeesin buyu shalayban wax tirsanahayee xoogayga yaraa isiibi markaasuu maya kugu jeesjeesi maayo wax allaale wixii hanti meesha taallay buu kaxaysta gobonnimadu maxay ahayd ninka xataa sidaa kuu wixiy inaad waxu rabti soo maahayn hal neef xataa ugama tegin shalana nisfu dirham buu ka xanaaqay maantana boqolaal iyo kumanaan laga yaaba ari iyo geel iyo lo iyo adoomo inay yihiin buu dabada ka galo ka haysta tayib ilaahu haddaan sidaa u sameeyey adiga raalligelintaada iyo wejigaaga raadintiisa rabbiyow maanta meesha aan ku sugannahay naga fay ilaahay waa ka fayda nimankana waa dhaqaajiye tayib qisadan saddexda nin midkee ugu saameyn badan bay culimmadu isweydiiyaan xagga saameynta ducadooda waxay yidhaahdaan ninka gabadha ku fariistay ninkaasaa ugu fiicnaa oo sidee ugu fiicnaa ninka waalidkii baariga u ahaa waxay ku tusinaysaa waalidkiisu unbuu baari u ahaa oo xuquuqdii waalidkii xataa uusan gudan karin ayuu qayb ka mida qabtay oo waalidkii unbuu baari u ahaa bas kanina waxay ku tusinaysaa ugu dambeeya inuu ahaa nin aamin ah laakiin ninka dhexda ku jiraayey waxaa meesha ka muuqata dhowr qodob wuxuu sameeyey kow nin ilaahay ka baqay uu noqdo markii la yidhi ilaahay ka baq qalbigiisa waxaa ku jirta cabsi ilaahay qur-aankana ilaahay wuxuu ku sheegay waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa qofka rabbigii asagoon arkaynin ka baqa naftiisu waxay jeclaydna ka reeba islaantaasoo muuse jeclayn cabsi ilaahay baa ka hor istaagtay marka inuu shahwadii guto u galmoodo qodobkaas waa qodob qodobka labaad waxbuu sadaqaystay ninkaanu oo sadaquu la baxay soo sadaqa lama bixin gabadhii boqol iyo xoolihii ugama tegin diinaarka ahaa waa sadaqu qodobka saddexaad silatu raxim buu la yimid oo gabadhu waa inaad eertiisa waa qaraabo qodobka afraad xilli adag baa lagu jiray oo abaar xun ahoo reerku ay dhibanaayeen oo waa saacideeyey gabadhii iyo ninkeedii iyo ilmaheediiba dhaqaalihii waa uga tegay mana uusan hunguriyeen oo farahu uga qaaday marka intaas marka la isku daraayo intaasoo camaloo la isku daraya ragga kale maysan qaban xadiidku wuxuu ina tusinayaa saddex masalo saddexda nin midda qodob buu ka hadla mida wuxuu ka hadlay waalidkoo baari loo noqdaayo fiicnaanteeda midina wuxuu ka hadlay cifada iyo dhowrsoonida midina wuxuu ka hadlay ammaanadu saddex masalo soo maa saddexdaa masaloba fadliga leeyihin xadiidku waa ina tusinaya
waxaa laga yaabaa gabdho badan oo laga yaaba jirkooda inay ka ganacsanayaan oo meelaha lagu tuunta ay tegayaan oo rag xaaraanka ay la tumanayaan duruufta u geysay taasi kuwa la mid inay tahay laga yaaba. Ilaahay hadduu dhaqaale iyo xoolo ku siiyey oo ilaahay uu dhaqaale ku siiyey dadka ha u awood sheegani, gabdhaha masaakiinta ha ku dulmin, caawi waxaad caawin kartid, guurso wixii kuu bannaan, ku sharaf oo ku dhaqaale inay dhowrsadaan oo xaaraanta ka dhowrsadaan sabab ugu noqo, laakiin xoolahaaga inay zino ku bartaan iska ilaali. Dad badan baa lagaya dadka duruufta lagama faa'iidaysto, maalinkaa duruufaysan tahay oo baahan tahay ruuxa ku garab istaaga iyo baahida ruuxa kaaga faa'iidaystana ilaahina waa og yahay, uma adiguna waad ogtay. marka ilaahay dhaqaalaha uu ku siiya xaaraan ha uu isticmaali. xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa ka qaadanaynaa baycaa la sheegay oo baycul fuduuliga inay bannaan tahay, waxaa laga qaadanayaa markay kurba kugu timaado oo balaaya kusoo wajahdo oo dhib kugu dhaco ilaahay in loo cararo. acmaasha saalixa oo aad samaysan jirtay waagii aan dhibkaanu kugu dhicin aad ilaahay ugu tawasushid, ilaahu salaatu leylka haddaan dartaa u tukaday, ilaahu soonka haddaan dartaa u soomay, ilaahu sadaqada haddaan dartaa ula baxay, ilaahu xaaraantaas haddaan dartaa uga tegay. dhaqankaas nabiyullaahi ibraahim xaaskiisii oo saare ahayd oo nin boqor oo gaalu damcay inuu xumeeyo oo fara xumeeya sidaa waxa weeye ninkaanu damcay gabadha inuu uga zinaysto oo kale gabar aad u qurux badanna way ahayd, ayuu markuu gacanta la soo aaday waxay ku tiri ilaahayow xubintayda taranka waan ka ilaaliya waxaa ninkayga ahayn dartaabaana sidaa u sameeyey ilaahu ninkaa iga qabo. ninkii gacantiibaaba qalashayba ha qalashee, qalayl keliya maahane dhuuntay ku dhegtay, halkaasay gacantii luquntaay ku dhegtay waana qalasho waa soo kogtayba. ayadii inay u ducayso ayuuba ka codsay wixii maandhay mar dambe kufar gacantayda kula soo aadi maaye bal ii ducee ilaahay gacmahayga caadi inuu iga dhigo. markaasay u ducayso tiri ilaahu gacmihiisi usoo celi, gabadhu gabar la dayn karaa maa markii gacmihii caadi noqonba haddana soo booda, ilaahayow ninkaa iga qabay tiri nag labadii gacmood baa isku dhigay meeshii hore meel kasii daran bayba ku dhegeenba maanday ii duceebi. ninkii dhammaa oo boqorka ahaa oo ciidanka haystay oo gabdhaha iyo dadka loo soo qabqabanhayay gabadhan keligeedoo musaafirada ahoo socdaalka ahoo quruxda badan ayuuba leeyahay ii ducee ilaahu usii daah haddana gacmihii caadi bay noqday, gabadhii gabadhu dayn karaa ma mar saddexaad buu haddana un guriyey ilaahayow iga qabay tiri. markii afraad buu inta ciidamadiisii shir jaraa idu qabto isugu yeeray dhegaysta wax badan baad inta gabar ii keenteen aan wax ku sameeyey maanta gabar imiidaan keenin shaydaan baad ii keenteen bi qof bani aadama xataa maa waxaad ii keenteen bi waa shaydaan, waxaan idinka codsanayaabi inaad tarxiishaan bi waddanka aan jooga naagtaasiisa joogin bi idhaafiya si deg deg u dhaafiya addoon kaletana wuu siwxi addoontaana siiya bi ha usii shaqaysi addoonta uu siiya ma taqaana waa haajaro nabi ismaaciil dhashay waagii dambeeto ayadiyoo aan far la saarin oo far jirkeeda meel laga taaban ayadiyoo lasooba karaameeyo addoon wadata ayay nebi ibraahim u timid. marka maxaa ilaahay ku badbaadiyey waa cifada iyo dhowrsoonida ay dhowrsatay, weliba ay tiri ilaahayow jirkayga waan dhowray dartaabaana u dhowray ilaahu maanta iyo ilaali. marka waa muhim inaad waqtiga aad barwaaqaysan tahay iyo barisamaadka xiriir fiican ilaahay la leedahay. nabiyullaahi yuunus markii malaygu liqay ilaahay wuxuu tilmaamay falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, intaan malaygana liqin ka hor ruux wanaagsan oo ilaahay ku xirnaado oo tukado oo tasbiixsada hadduusan ahaan jirin ee maanta uu markii malaygu liqay keliya u baraarugi lahaa ilaa maalinka qiyaama laga gaaro malayga calooshiisa ku jiraaya kama soo baxeen. marka waa midduu nebigeenu ilaa tacaraf ila allaahi fi raha, waqtiga barwaaqada ilaahay aqoonso oo bari, yacrifka fii shidda markay dhibaatadu ku haysato ilaahay kuu gargaarayaa oo ku caawinayaa. xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa ka qaadanaynaa ikhlaaska camalka in loo sameeyo ilaahay dartii waxaad samaynaysaa aad u samaysaa fana wanaagga ay leedahay. wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideyn oo aan ka qaadanaynaa karaamaatul awliyaa wax jira inay tahaan la inkiri karin, awliyada ilaahay way jirtaa, karaamooyinna way leedahay, waana kala fadli badan yihiin, lamana inkiri karo. tayib taana xadiidku wuu ina tusin. waxaad isweydiisaa culummaduna ka hadlaan saddexdaa nin mid walba camal wanaagsan oo ilaahay dartii u sameeyo ilaahay ku baryay sooma, haddaad ayaga la joogi lahayd adigu oo godka kugu soo dumi lahaa oo lagu yidhaahdo war ilaahay inoo baryo camal wanaagsan oo ilaahay dartii aad u samaysay sheeg, maanta isweydiiyo maxaad ku ducaysan lahay, bal maxaa ka horreeyad aakhira isleedahay, ilaahay horti baad geysatay oo aad ugu rajo badan tahay qof walba dib isugu noqo, hadday wax khaldan yihiin hadda waa sixi karaa. tayib baabu silati lummi, hooyada xiriirinteeda ayuu u baabi, hooyada in la xiriiriyo wa in kaanat haba ahaata mushrikatan gaalad baha noqotay, ma la fahmo qodobka
hooyadaa inaad xiriirisid oo ka warqabtid walow gaalad ba ha noqoto. Dad islaam iyo waxbaan ka soo hadalala, hadda waa hooyo gaalad ah. Alxadiidu raabi cashar, xadiidka afar iyo tobnaad, can asmaa, asmaa waxaa laga wariyey binti abi bakri ina abi bakr ahayd radiallahu canha, qaalat waxay tiri qadimat way ii soo gashay oo ii timid calaya dushayda ummiyo hooyaday raaqibatan xaalo ay tahay mid wax iga rabto iga raadinaysa fii cahdi qurayshin quraysh waqtigoodii walxaal hiya iyaduna raaqimatun mid islaamka nicib ay tahay mushrikatun ee weliba gaalad faqultu waxaan ku iri yaa rasuulallaahi rasuulkii allow inna ummii hooyaday qadimat way ii timid calaya dushayda walxaal hiya iyaduna raaqimatun mid islaamka nicib ay tahay oo mushrikatun gaalad ah afa asilu ma xiriiriyaa haa hooyaday qaala nebigu wuxuu yidhi nacam haa jawaabtu waa dhantaa soo ma haa hooyadaa xiriiri markaasuu nebigu wuxuu ku sii daray fasilii ummaki hooyadaa xiriiri rawaahu albukhaariyu wamuslim wa abu daawuud wallafdu lahu lafdigana abu daawuud baa iska leh xadiidkani asmaa bintu abi bakar caaisho wax badan bay ka weynayd waa ina abubakar kalabahana way ahaayeen ayib hooyada asmaa dhashay qayla la oran jiray qutayla la oran jiray qutayla iyo qayla labada waa la yidhaahdaa hooyadaasi waxay ahayd mushrikat abuubakarra intii jaahiliga la ahaayo nebi maxamed ba aan la soo dirin bay isaga iyo islaantan asma u dhashay kala tageen iyadoo qof kale la socota ayay asmaa u timid weliba xoogaa hadiyooyina bay waday zabiib iyo waxbay u keenta gabadha asmaa baa waxay ku tiri gurigayga ma soo geli kartid waa hooyadii dhashay gurigayga ma soo geli kartid kow waxa aad wadidna ma kaa qaadayo labo ilaa nebi maxamed aan soo weydiiyo inay ii bannaan tahay bal horta gurigayga inaad timaado dhex fadhiisatidba waxa aad ii keentayna inaan kaa qaada inay ii bannaan tahay aan nebi maxamed weydiiyo labadaa midna ma samaynaysa halkaas meeshii bay ku baakintay caaisha ayay waxay ku tiri nebiga ii soo weydii sallallahu calayhi wasalam hawshaas markaasaa nebigu wuxuu ku yidhaa hooyadeed ha xiriiriso gurigana ha soo gelaysa bu nebigu sal alay wasalam soo guriga looma diidin ha soo gelaysa bu imaamada guriga diintaasaa diinta saxda ah hooyo gaalad ah weliba u fiirso lama tusi kara islaamka say u necib tahay imaamadaasu islaamka lama tusi karo culummaduna waxay u badan yihiin sidii iyadoo islaamka u necib bay ku dhimatay calaa kufriha wa shirkiha bay ku dhimatay gaalnimadeedii ayuu nebigu wuxuu leeyahay ha la xiriirso ha la soo dhoweeyo guriga ha la soo geliyo nacaybkeedu waa masalo kale markaasaa waxaa soo degtay laa yanhaakum llahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum qof aan diintaada kugula dagaalamayn nacaybku waa wax qalbiga ku jira inta badan marka dambena ka muuqda waxa weyaan jawaarixda guryahagana aan kaa saaraynin inaad u baahinima samaysay shareecadu ma diidayso asmaa binta abi bakar marka waxay rabtaa tilaabo kastoo ay qaadaysaa nebi maxamed inay weydiiso abu sufyaan gabadhiisii oo nebigu uu qabay sallallahu calayhi wasalam waqtigii lagu jiray heshiiska sulxulxudaybiya ayay inta qureyshi ka baxday ba abu sufyaan inta soo tegay kutubu siyar waxay sheegeen wuxuu yidhi mako markaasuu wuxuu u yimid ummu xabiiba waa inaa abu sufyaan waa gabadhiisii nebigaan u socdaa buu sijaayadii nebigu ku fadhiistay sijaayadii bay ka duubatay marka bay ka laalaabatay markaasuu wuxuu kenaa waxaan ku weydiin sitaayadaa miskiinta yartaho aan ku fadhiya miyaa maanta igala kala qaybin badan biyaano aabbaha ah walla waa la iga kaa dambeeyey bi waagi hore gabar fiican baad ahaan jirtay bi laakiin shar badan baa iga kaa dambeeyey markaase waxay ku tiri haa hoo sijaayada nebigaa ku fadhiisa sallallahu calayhi wasalam gogol nebi maxamed uu ku fadhiistana adoo sidaana aabba kuma ogoli khalaas marka waxay ku tusinaysaa saxaabada nebi maxamed wax kastoy samaynayaan wax la diido iyo wax la yeela iyo xoolahoodii waxay ka samaynayaan hadday tahay nebigay weydiinayaan nebi allow ma samayn karaa xoolahayga gabar keliya ay dhexlaysa sacad bin abu qaas buu ahaa gabar keliya ay dhexlaysa xoolahayga haaf ma sadaqaysta markaasaa nebigu yidhi maya ma sadaqayn karti ninkii maanta ku yidhahda xoolahaaga haaf ma sadaqaysan karti qori baad ula soo bixi lahay noloshuu rabaa inuu u gumaysta laga yaaba inaad oran lahay laakiin haye waayaha nebi maxamed oo saddex meelood marka loo dhiga laba mar sadaqaystaa maya waa loo diiday xoolihiisii baa loo diidan yahay inuu qaabka u sameeyo haye thuluth ka waran saddex meelood marka loo dhiga meel meeshu waa caadiyo waa banaanta inkastoo iyada laftirkeedu tiro badan tahay nebigu sallallahu calayhi wasalam marka waxaa naftaadu jeceshahay waa inuu sharciga ilaahay ka horeeyo waa inuu jacaylka nebigu ka horeeyo calayhi salaatu wasalaam
gabadhan asma hooyadeed mushrikad bay ahayd nebigu markaa waxaa ku filayd nacam laakiin fasilii ummaki waxay ku sii tusinaysaa ihtimaam uu sii danaynayo waalidka in baari loo noqdo la xiriiriyo hadduu balwadi leeyahay hadduu qaadka cuno hadduu khamriyo cab yahay innaga waxaa laga yaabaa soomaalida inta badan dadku reemihii bay u badan yihiin qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada iyo waa odayaal badan baa ku aafaysan asagoo shanta salaadoodba tukanahayo sakadii bixinahayaa laga yaabaa intaas yartaa dhallinyarada qaar inay u gooyaan yaraha odayga tubaaku cunaa tanina waa gaalad mushrikada oo weliba islaamka nicib oo nebi maxamed nicib oo diinka oo dhan nicib oo aan la tusi karin baa nebigu leeyahay hala xiriiriyay calayhi salaatu wasalaam si kastoo marka waalidkaa u xun yahay waxna uga khaldan yihiin ogow waa waalidkaa shareecadeennuna waxay ina faraysaa in la xiriiriyo xadiidkani dhowr qodob buu inoo faa'iidaynaya dhowrkaa qodob waxaa ka mid a xadiidkan ina tusinayo kow qofka gaalka ah qaraabadaadaana in la xiriirin karo gaalnimadiisu nuucii doonaya ha noqoto mushrik ha noqdo ahlu kitaab ha noqdo nooc kale ha noqdo taasi waa qodob hooyaduna kumaba sii xag jirtaba waalidkaa hadduu gaal yahayba oo gaalada kale way ka sii sokaysa hooyadaani hooyadii rasmiga ahayd oo dhashay weeye asmaa culimmada qayb baa waxay qabtaan hooyo nuujisay bay ahayd laakiin sida raajixaahi waa hooyadii dhashay waay hooyadii dhashay weeyaan tayib taa xadiidku inoo faa'iideynaya wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya ayaan ka qaadanaynaa hooyada iyo aabbaha in lagu caasi garoobaa inay xaaraam tahay walow gaalaba ha noqdeen wixii macaasiyaho waalidku ay la yimaadaan laga yeeli maayo laguna adiici maayo laakiin ayagoon caasinimo kula imaan xiriirintooda iyo ubaarinimo samayntooda iyo udabacsanaantooda waa waajib ku saaran waay taana xadiidku inoo faa'iideynaya xadiidku wuxuu ina tusinayaa ayaan ka qaadanaynaa oo meesha aan ka faa'iideysanayna hooyadii haddii la yidhi ha la xiriiriyo waxaa laga warqabo hooyadaa ciddii xataa saaxiibka la ah xaaskii xaaskaaga waxa weye hooyadaa ciddii saaxiibka la ahaydna way soo gelaysaayo darsiga soo socda ayuu inoogu imaan doonaa insha allahu tacaala taana xadiidku uu inoo faa'iideynaya waan ka qaadanayna waalidka waa waajib in la xiriiriyo lagana warqabo xadiidkan meesha raaqibatun iyo raaqibatun waa kala labo raaqibatun waxa weeye waxbay iga rabtaayo hunguri baa ku jiro waxbay iga raadinaysaa inaan xiriiriyo raaqimatunna waxa weeye way nicib tahay islaamkaoo islaamkaan la tusi karinba aada bay islaamka u nibcay tayib taasna waa masalo muhima in lagu baraarugo masalo muhima in lagu baraarugo cabdullah asmaa bintu abi bakar markay soo hijroonaysay oo magaalada maka kasoo hijroonaysay oo madiine soo aadaysay xaamilay ahayd markay magaaladii madiine timidna oo maka kasoo baxdayna wiil bay dhashay wiilkaasuna wuxuu ahaa dadkii soo hijrooday wiilkii ugu horreeyey oo ugu dhashay magaalada madiinu cabdullaahi buuna ah asmaa binti abibakar waxaa la sheegaa 100 sanay gaartay iyadoo waxa weeyaan arageedu taam yahay meeshii la oran jiray irbad yara hamiinkii taa lagu soo qaaday inuu oran jiray ilkaheeduna ay taam yihiin oo hal ilgu uusan isbedelin maskaxdeeduna ay taamta oo aan waxba iska bedelin ayay geeriyootay daatu nitaaqayn baa la oran jiro nebi maxamed markuu soo hijrooday dadkii qalqaaliyey oo qabanqaabiyey bay ka mid ahayd hijrada iyo safarkaa barakaysan oo nebigu baxayay sala allahu calayhi wasalam way mudan tahay marka qofta noocaas ah oo ina abubakaru sidiiq ah zubayr ibnu cawaamna xaaskiisii ah daatu nitaaqayn oo ahlujannaha ah inay nebi maxamed tilaabo kastoo qaadaysa kala tashato maaha inay caasiya tahay maaha inay hooyadeed xaqeeda garan laadahay laakiin maadaama oo shareecadu ay tiri gaalada ha la iska ilaaliyo bay waxay ka baqday arrinkan inay soo gasho jacayl gaala la jecel yahay armaytoho dambi iga soo gara way hubsanaysaa ee maaha caasinimo halka waxaad ogaatay gaalka xiriirintiisa iyo waxsiintiisa iyo jacaylka gaalka la jecladaa waa kala labo iyadoo hooyada waxay wax u siinaysaa waa hooyadeed shareecada nebigu waxay wax ugu ogolaatay waa waalidnimo iyo qaraabanimo laakiin jacaylka in la jecladaa waa masalo kaleeto gaalka gaalnimadiisa lagu jecladaa waa masalo kaleeto wey wallahu aclam wasala allahu baraka cala nabiyina muxamedin wa alihi wa saxbihi ajmaciin.